waxaa dalka Turkiga maanta xaalad caafimaad looga qaaday dadkii ku waxyeeloobay qaraxii 18-kii bishan ka dhacay Bar Ismaaciil ama duuleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxana wax ku noqday dad shacab ah ciidan iyo injineer Turkiyaan ah oo dhisay wadada isku xirta Afgooye Muqdisho. Gudaha garoonka waxaa ku sugnaa safiirka dalka Turkiga oo fadhiya Soomaaliya, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale. Dadka dhaawacyada la qaaday ayaa ha kuwa xaaladooda caafimaad aad u darnayd, sida uu sheegay safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha ee aadan ee magaalada Muqdisho. 9 tane yaralımız var. Bunlardan 3'ü Türk, 6'sı Somalili, Somali vatandaşı. Onlar inşallah ilk tıbbi müdahale burada yapıldı. Daha ileri sağlık hizmetlerini almaları için Türkiye'ye gönderiyoruz. Waxa jiro 9 dhaawac oo 3 ka mid ah yihiin muwaadiniin Turki ah, 6 ka mid ahna yihiin Soomaali. Gargaarkii degdega waxaa loogu qabtay halkan si ay u helaan caafimaad horumarsan. Yaa maanta waxaan u qaadaynaa Turkiga. Birkaç gün hastalarımızı burada tuttuk çünkü stabil hale gelmeleri gerekiyordu. Daha para hamur kuda ayı kedi. Allah ama lava malina sütney. Si ay lava aydu. Marko are ay unnastan o ay avay uso garan her ay diyarat uso prikaran. Bunlar bizi üzüyor ama biz faaliyetlerimize Somali'de devam edeceğiz. Somali'nin her zaman yanında olmaya, Somalilerle birlikte durmaya devam edeceğiz. Tabii wa namurjinayaan ama wa namurgelinayaan dhacdooyinka noocan oo kale, laakiin hawlahaanu waa sii socon doonaan. Hawlahaan Soomaali ka wadno marnaba ma istaajin doonaan. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka Xamse Siciid Xamza oo kormeera iyo dhaawacyada ayaa sheegay in marnaba aysan joojin doonin mashruuca dowladda Turkiga ay ku dhisayso wadada isku xirta Afgooye ilaa Xamar, isla markaana ma aha ayuu yiri dhacdadan mid ku burburaysa xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale xusay in aysan ku qalbi jabi doonin dhacdooyinka caynkan oo kale ay mararka qaar Al-Shabaab ka geystaan dalka. Inaan soo gutino dadkii dhaawacyada kasoo gaaray qaraxii 18 January dadka ku waxyeeloobay qaraxaas 18 jidka Afgooye Bar Ismaaciil waxay ahaayeen 22, saddex waa naga dhintay, Allah u raxmado, qaarna halkana lagu daaweynayaa. Dadka la qaaday maanta waa 9, waxaa isku jiro 3 Turki oo injineero iyo 6 Soomaali ah. Runta waxaan rabnaa in mahad gaar u jeediyo dowladda Turkiga oo noo soo gurmaday marka labaad ee saddex maalmood gudahooda, kii 28-ka December 2019 iyo maanta. Mashruucan runta wuu socon doonaa haduu la yiraahdo. Dhacdaanna waxna wuxuu u dhimi doontaa xiriirka labada dowladood, anaga iyo walaaleena Turkiga, wuu sii xoogsanayaa. Mar waana ka xunna waxyaabaas dhaceen, waa maqaadir min Allah, way dadaalaynaa oo dadkaana garab taagan. Ilaahay wuxuu rajaynayaa dadkan la qaaday in meesha soo buskooda ayagoo nabadina wada kusoo noqdaa. Dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda qaraxii dhawaan ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Inta badan qaraxyada caynkan oo kale iyo dilalka qorsheysan waxaa dusha u rita Al-Shabaab. Faadumo Cabdiqaadir, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.